kulow aanu wanaagsan idin lahayn tiin bay xiyaarta wada nagala xidhiidha email kasta oo dunida ka joogta wa markale iyo xubinteena faaqidada waxaan hada wadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doonaa warar xasaasi ah wa tan naga soo gaaray dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya iyo guud ahaan ba shirkii u dhaxeeyay labada dowladood waa Itoobiya iyo Soomaaliya ee haatan uga soconaya dalkaasi Turkiga waxyaabaha ugu dambeeyay ayaynu ku qada dhigi doonaa qodobadaase barnaamijkeena kaga bagan doontaan waxaa ka mid ah Maleeshiya Roma oo saaka roor horad weerar xoogan ku soo qaaday deegaanka ay ku jirto qoloji kuwaas oo gabi ahaanba gacanta ku dhigay iyo waliba Maleeshiyaadkii halkaas joogay oo gabi ahaanba ka soo sharacday dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haatan wada abaabul iyo waliba rogaal celin xoogan oo ay ku doonayaan inay dib u qabsadaan deegaankii ay saaka qabsadeen xogaga Maleeshiyaadkii oo Roma ee sida gardarada ugu soo duulay dowlad deegaanka Soomaalida shirkii uga furmay magaalada Makkah ee la doonayo amba shirweynaha xisbiga TPLF ayay dawladda Itoobiya gabi ahaanba waxay ku dhawaaqday waxa ka soo baxay inaysan ahayn wax sharci ah oo aysan aqoonsanayn meesha gabi ahaanba dadka jugreegu ay gabi ahaanba taageersan yihiin hoggaamiyahooda ruuxiga ee Debrezion dhanka kalena ilaa 12 nin oo kamid ah hoggaamiyaha TPLF oo ku jira Geta Jureed ayaa gabi ahaanba qaatay shirkaasi iyo waxyaabaha ka socda halada deegaankaasi ayaa kacsan sidoo kale waxa lagu dhawaaqay in gabi ahaanba uu burburay heshiiskii Pretoria u dhaxay dawladda Itoobiya iyo guud ahaanba kooxaha TPLF akala wada wadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xogaga OLA Oromia iyo waliba faana oo dagaalo xoogan dawladda kula jira iyo waliba bayaana kala duwan ay soo saareen saacadihii ugu dambeeyay dhanka kale waxaa kala wada wadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa shirki ka socday magaalada aan ilaahay aan karee dalkaasi Turkiga ayaa la tilmaamaya in dalka Soomaaliya gabi ahaanba ay ku adkaysanayso in Itoobiya aan lala hadlin amba heshiis hor leh lala galeynin ilaa ay ka noqoto is afgaradkii dhexmaray Muuse iyo Waliba Abiy Ahmed ee ka dhacay magaalada Addis Ababa qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena waxana barnaamijka ila qada dhigi doonaa saaxiibka Dr. Shide oo asagu inta badan ka faalooda xaaladaha ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo guud ahaan baageeska Afrika Dr. Shide soo dhaw waa dhawaa saaxiibey bal qodobbo xiisare ayaa inoo soo socda oo sida hadda tusaale ahaanba weerarka xoogan ee ay Maleeshiyaadka Oromada ku soo qaadeen deegaanka Qoloji iyo deegaanka kale ballaaran oo xadka deegaanka Oromiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay wadaagaan bal qodobkaasi waynu dul istaagi doonaa laakiin bal aan ku horeyno nimankii TPLF iyo dawladda Itoobiya oo sheegtay ama guddiga commission-ka doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya oo ku dhawaaqay inaysan aqbalayn waxyaabaha ka soo baxa shirweynaha loo haatan ka socda magaalada Makkah ee deegaanka Tigreega aad iyo aad badan mahadsantahay Colonel Farabgudo xaaladda khilaafka u dhaxaya dawladda Itoobiya xogga TPLF saacadii la soo dhaafay cirka ayuu isku shareeray markii ay guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen ay qaadaceen gabi ahaanba shirweynaha ka furmay maanta magaalada Makkah ee caasimadda gobolka Tigray ama shirweynaha 14aad ee uu hoggaaminayo Gabrazion Gabra Michael gudoomiyaha TPLF uu ka furay caasimadda Tigray ayaa xogaha ka imanaya ay marba marka ka dambeeyay is soo tirayaan xaaladdu waxa moodaa baraka male inay maraysa ayaa Farabgudo moodaa ee gudoomiyuhu maanta ayuu ku dhawaaqay inuu shirka furmay gabi ahaanna ka soo qayb galayaashi iyo maarta shirweynuhu waa inuu soo dhameystirmo shuruuduhuusi dadkii loo baahnaa inay ka soo qayb galaan soo gabi ahaanba meesha ka saaray xoogaga qaadacay ee Geeta Jawreeda iyo maarta ay saraakiisha kale dhowr iyo tobanka lagu sheegay ee ku hareereysan ee qaadacada ay qaadaceen war gabi ahaanba meesha ka saaray oo yir boosaskoodi waa la buuxiyey ninkaas wixiisu isku dabartay shirweyni halkaas uu ka furmay wuxuuna soconayaa usbuuc ku dhow soconayaa waxaan lagu dooranayaa golo dhexe guddi fulineed ee madaxweyne cusub jaangoynta gabi ahaanba siyaasadda Tigray jahaynta waxaa laga yeelayaa heshiiskii dowladda Itoobiya lagu la dilay ee Pretoria lagu soo ka dhacay halkaas la isku afgartay iyo gudoomiyaha oo shirka intuna furminna kuba dhawaaqay inuu heshiiskaasi ay ka dhigan tahay inuu burburay talaabooyinka ay dawladdu qaadayso iyo dawladda Itoobiya oo saacadan aynu hadlayno shir jaraa'id qabanaysa oo maarta looga hadlayo in shirkaasi la baajiyo weerar cir iyo dhul ah lagu qaado oo gabi ahaanba gudoomiyahana gacanta lagu soo dhigay maadaama gudoomiyaha ay ku sheegeen inuu sharcigii gabi ahaanba dalka uu ku xadgudbay oo uu yahay nin marka la rabo inuu is soo abaabulo colaadiina uu dagaal dalka ku soo qaado sababtoo ninkan waxaa loo ogaaday doorasho uu qabsaday 2018kii oo gabi ahaanba uu dib intuu isku wacaanashay kadibna uu
هبك عسلاي دولدين توقاتي ودولد وكوار كوزو غادي مركا وحكا السعر يا عاصمة تكري ورباهين تو إيش سوين أي ويسا دالك إتوبو نمبا لغا قادة إيا وحالة مركا لأيا كارك حين كيس حين كي كتير أيا يا لما غلي دونا بالالي حدود كتكري يو دحي يا ديغانا ديك لأي مارا تايسا عن فرطة إيا أحمارا دا قرادا مركا قد كوباشو ينكو وحيشا يغان إن وح على الوحكا سو بحينا قون سنين إن أو وحرام ويهي ee gudiga ee way hadleen doorashooyinka ee dalka Itoobiya shir bay qabteen ee naagta ugu weyn ayaa shir jaraayay qabteen naagtaasi waxay ku dhawaaqday ayadoo afka dawladda Itoobiya ay ku hadlayso oo ina maday sad ugtay ee dalkani waa dal halgacan ku jira Cornelki gacan soo wada gadan ku jira gudigaas waxay sameenayaan iyo waxay diideen waxay aqbalna waxay aqoonsanayaan waa wuxuu Cornelku soo qoro waa ayadoo afka Cornelka ku hadlaysay ee naagtaasi hadlaysay naagtaasi waxay ku dhawaaqday inayna aqoonsanayn shirka af ee shirweynaha 14aad ee TBL ama gudiga iyo maanta ka furay magaalada Makkah ee caasimadda gobolka Tigray inayna sidoo kale aqbalayno wax kasta oo ka soo baxa oo shirkaasi laga soo saaro inayna aqbalaynin marka waxa ka dhigan tahay dawladda Itoobiya gabi ahaanba inay qaadacday ee shirweynahaasi horey dawladda Itoobiya waxay u sheegtay inay 6 bilood gudahood shirweynaha lagu qabto Tigray shirweynahaasi marka la qabanayo inay dawladda federaalku ay goob joogtay gudiga commissionku xuduudaha iyo guriga waan maartay doorashooyinka wax walba inay goob joog yihiin inuu wax la isku ogyahay oo dawladda Itoobiya maqraatay ka tahay oo dhax fadhido oo matalayaasha abi axmed ay dhax fadhiyaan inuu shirweynahaas u qabsoomo halkaasi ee ka soo baxay oo dawlad ay abi u dhistay halkaas ay ka soo baxday laakiin maanta waxa dhacaya shirweyne tikray matalaadoodi saxday ay ka qayb galayso dadkii tikray ay wax la weydiinayay ee go'aanka tikray iska laha ama nimanka isla weyna ee u arkay Itoobiya cidan ayaga nin maamul kirin nimanka shirweyne nimanka ba qabsanayeen niman ay u arkaan shaqaalahoodii hore caasiyoobayna adsab ay ka qaylayaan waa tikray waxa soo arkay waxa kula shaqaalaha nay hore nagu caasiyoobay ay adsab ka qaylay oo abiibay ku wadan iyo gruubkiisa marka meesha waxa horta waxba soo karkaraya waxba soo salag leh waxa soo salagna waa colaad waxa loo dirbaantumaya waa colaad ninkan khabiirka ama nimankan tigrayga ay wala magac baxeen ruuxiga tigray wax buu og yahay in aanagu ogeyn geetaajo asaga sandareera yar buu arkay sandareera loo daadiyay adisa markuu tagay bomba loo dibay noo qolad oromo maxaa marti xirba ku dheereeyay man umalayn ninkani markuu asagoo TBRF nimadu ay afka u joogto unbuu adisa ba tagay abi axmed mulo kulmay madaxtooyada la geeyay oramiya la geeyay maxaa la geeyay baash naasirid ba la geeyay oo xaflada qurqurux badan ay hormada ugu dhigeen bahalkii bunka ay dhigtay lagu kiciyay axmaara la geeyay bardaar oo group kale ay geeyeen qiiq ninkiiba magacii TBL ku guuray nooc kulumsoona oo soo indhacay dhan tigray weeyaan ba hada tigray waxa la sugeeyaan maadaama shirweynahaas inuu dhawrta kama wadbixi kara maqala haduu maanta awood lagu bixi lahaa waa lagu hareeraysan ciidanka tigray waxa dhayn wadanku waa serious ba dhayn serious xaalad adag ay wadan ku jiraa ba dhayn hay'ada amniga gudoomiyaha wuxuu ku amray wax ka bixi kara iyo wax soo galtoon jir hadda ciidanka federaalka xuduudka xamaariga xamaariga ma salaab karaan hadda lacalo ama afarta kama salaab karaan waa hadday soo talaabaan waxa ka dhigan tahay dagaal gudoomiyaha lagu soo qaadayo waxa badan sanqal si gelinaya baasho waa heegan shirweynaha intuu socdo gobolka tigray diyaarad ma dulmari karto diyaaradii ma dulmadi kartay lidka diyaaradaha ayaa rakibay ma fahantay hubkii hore ba baxardaar loogu garaacay intii maqala laga tuuray baxardaar airport-ka degada ka dhigay oo meeqa kilometer 600 kilometer lagu qiyaasay 600 kilometer garaacay ka war meesha Ruushiya Mareykanka ku dagaalamay ragii ba meesha jooga hubkii ba meesha ku rakibay Abi Axmed Qayle oo kaliya ayuu wadaa waxa uu soo saaray gudoodii Ruushiya ugu hadleen ma aqbalayna waxa meeshaas ka socda waan qaadici doonaa waxa ku xiga reenka kaaraha ayaa ku xigay abuu reenka kaaraha ayaa ku xigay marka dagaal halka kan fursanaysan leedahay lagama maarmaan waa laba mid bay noqon horta dagaal uu dhicin dagaalkaasi ma abiye tiimkiisa ku guuleysan oo intay maqala galaan oo gudoomiyaha gacanta ku soo dhigan oo tikra kale caydiyan iyo geetaajo dhayn kursiga waan ku saaray adaana kugu ogeyn halkaadi ka sii wadmay dhaxyaan midaas waa midaas waadu abi ilaahay u sahlo wuxuu ilaahay uma sahlayee waxa uu asagu rabaa dawir gasho midaas waa midaas mid kale waa mid kale xabado dib u bilaabat ciidanka tikray oo xuduudaha dhanka talaaba tikray oo sida waagi horeba aan farta oo laba meel inta ka galaan oo ilaa dhanka Jabuuti iyo jidka laamiga tareenka u jeesadaan dhanka axmaarada gees kasta laga galo axmaarada oo baaq loo diro laba mid soo gala ama way nala dagaalamayna ama jidka noo fura anagu wixii uniformka abi qaba ama abi xaggiisa aad sabax bad naga soo dhaway ku dhacaysaa axmaarada oo cuqdadaysan oo iyada la baabiyay oo jidadka balaqa tikray oo jaha kasta aada
إن إرتيري سوى رسالة تكره ماذا مجرو تكره وحياه كلنا لونا يوم حكم هذا أي ما أتى إلى أمة عليان إن الديارة هي إرتيري يعني إذا ما دي إرتيري مك عينك تكره أحمد كعمارك تلعبان وحد ما قالوا بعد ما يات لبعتهم كل إرتيري أنا لقيت وقولي أكارها سلسلة سوى رجينا أدياوس وحصوا أفو فاي أربع عينك تزوج عليان بعد ما هذا بعد ما عينك لو لعل لحدوده والوجود أبي إرتيري لا ده يا ربي رسول عندك يتوب وحلاوة درا لما تقول بلاوة درا وتكره وما المحيط يكون العريس لكن منك عايز كوباب بأن إرتريان كان جهك استكز وقال إرتريان قو صدح جهك كده قال مين وحكي كده قال مين لكن بار مكده قال مين لكن رومير كده قال مين وقبل كراو رومير كده قال مين لكن عفرت حدود كاتيرا كلو يكده قال مين نمك عايز كل جبان نمك نمك يربي إنه وطن كبابيان إرتريان كان مرتين يتوب تكره وما بربع ليه كرام جوارد تكره على وطن إنه أرمي عايزن labaatan oo urma ay caayirsanaysan soo duuduubno hay ee kulli xaaladu way adag tahay oo ma hadii qoladan shirweyna ay qabsanayaan qoladan ay diidan yihiin waxa weeyaan waa tid footid waxa ingiriis ku dhig jiray waa qor ku taag marka bal meesha ku dambaysay waan ogaan doonaa intaas ay horta xagga tigray ku dhaafayna nimankii milishaadka urmada saaka waxa soo wareen qoloji iyo deegaanka dowlad deegaanka soo wareen waxa dhimasho ma xasan dhaawac ma hayso ku sameeyeen ee nimankii urmada way soo wareen haddii wax la filayay buuna urmada saad ogtahay ba dhulka Soomaaliyo dhan way rabtaa inay qabsato ay rabtaa milishaadka urmada waxa soo wareen ee dhulka buuraha ee dalxiiska iyo qoloji iyo deegaanada ku hareeraysan dhanbay weerar sab balaareys ay ku soo qaadeen milishaadka deegaanka Soomaalida oo aad u tira yara oo markii horeba ciidamada saligaalka ku leeyay booliska hore looga rabay oo dadmeys waxaan wax shar qool ah inuu yahay oo deegibiyooduba dawladda deegaanka Soomaalida inay ku sii tala gelin madmooda ama ay islaahayn baday oromiya ku soo weeraray waxa waxaan joogaa ku way ku wada sameeyeen ee caadifada iyo maarta ay xusuuriyada iyo shar qoolada way ku wada sameeyeen ayaa milishaadkii oo lagu soo Soomaalida lagu soo weerartay حقي حقا وساكا كبلاوت قبل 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 بلجيت سوارد وهو بنيان عقب محل يجري كان تير ريبل يا كدعه نمكي بحيث كو هرري بحري قوتي هذا انا ددك باقح حري قوتي ددك ما بركعيان ددك ما حبدا يدوش كفرن ددك جقع جيرتا لا جل جرجا تورك ايا لا جلاي كلا عارو يا بها مارتا يا كدح بوري دلخيسكا يا دولكي دغخ ودا قرا دولكي سا اوغو ديدسنا ساكا وخا لا اركي وكلي عيدنك اورمدو يا عيي وا كو تداقي رولين اورمكا يا دلدا غابن اورمدو ما حسو كيمك لما غرمايو ساعاده وخ سوغ لما غرمايو وا غادما اي ويل ود ايغيين وخاي اركين سومااليد هلكان كتبر ياراتاي سومااليد هوردا حالاد او مارتا اي سومااليد قوريود بريان سومااليد وقت مامك دين سومااليد بريان سي ودن سنه بريان با سي سياسيد ودن سنه مامك دين سومااليد اي دلاهي عيدان iyo inuu cadawgu soo dhirin yahay inaan aad ugu barabsaneyn madmada already kulay urmada way soo weerarteen waxayna ku dhawaaqeen sargaal sare oo urmada u hadlay wuxuu sheegay inay qoloji qabsadeen maanta qoloji ay urmiyada gabi ahaanba meeshaas waxa ka baxaya waxa kala go'aya gobolka faafan iyo gobolka ererba kala go'ay jidki dheeraa fiiqtigay urmada maanta isbaara dhigtay wixii gaari ka imanay fiiq iyo wixii gaari dhankan ee baabiga ka baxay gudoominayaan ayaga xiranta dhulkaas ay wixray bartamii deegaanka la joogaade hadiba gobolada deegaanka la goonay qololayahay erar iyo faafan jidkii isku xiray uu go'an yahay diwaan nimar dhulkii Soomaalida way qabsadeen nimanka waxa loo baahan yahay oromada dhagta inta laga in baabiga la daamariyo loo baahan yahay laakiin maamulka deegaanka Soomaalida waxa ay aabadan ayuu xeerinaya oo isha ayaa bariyan si weyn ugu foorarta oo ninkii Abiy Ahmed Aba iyo Jaajoosin badal oo la socota ee madaxweynaha deegaanka bariyan laga kirlay qamaam aad sawxa nimba hadabayna ruuxu ii sheegay niman aad sawxa joogay buuray islaam iyo gaal waxayna la girnay risaal waxay u sheegayaan wariyaha hadda gabadha kurtay u sheegayaan saas gabar orma hadii jijigal dhaho ee wax loo diido ama iyada shaqaalaha way qorayaan waxa ku leeyahay dad Itoobiyaan jijigal ugu qabsan هاي رجاله وينين شو جاك الدفاع يا مصطفى ما كوكو صهيا مصطفى ما أركان كل كوضة يا تد كوضة ما أركان أيه إلهي بقول أدي من نمك وح سمينا يا ديجان أن حو ديجان وحو قبر هدي من حول نص ما قام طلق الله وبحد وهران كوش يا جنمك عاد سوي شو جم معارك كوش شو جاي ها وأخس وأنا مك أروح من ذي متك كحمة نبر نك وكحمة حتى ولو وأنا مك إنت تبين تيبي لو شو جاي وين ها يا تيبي لو فايزو عن مسوي ما تود وحس يا صد كنك تان مصطفى صام على الموضة madaxweyne xagga lugu dacweyn maad ha mustafa waxa ka dhadhaminay soomaalinimo madaxweyne itoobiyaanada ninkani dadkii soomaalinimo bareeyleen dadka dhan baxdooda ka talaabayo soomaaliyeed ahay dadka soomaalinimo way laga celiyeen maxaa la sameyn lahaa markaa way hadayna dadka soomaaliyeed itoobiyaanada la baro
مايا مايا عصامالي وانتر بقولين مايا واحد هرت عاد سويت شو جاي معارك اللي جوش يجاي وقت واحد واحد وضد كحاسو قوي هاي وأنا مستفوق ايه. ايه. هو قومي يوم واحد طلابه وقعد قاضي إيه وكل عيدي وقت واحد ها وهو هاي واحد واحد هاي مركب ضد كان وحويان وضد كده كان لاجي وضد أخص الناس وضد الإيمان لهين وضد الدين لهين وضد الدين لهين وين مركب مدحونه هنا ده أكتر وكل سعيهن وكل عيدي مستفوق ودي سومال سحوان ها نقدر سومال مستفوق حياة ما حد أي كل حصص أنا وحكمي ده هو ديك ولا نفسي ديك ولا نفسي نول بق أربعين ودنت سرعة وفصل عنده عدك دي جيلا بحضر راعتي قال يروح عدي جرين جيلا تدر عاد شو تعرف تقول ويجي حد جيلا ونقال يسأل ولا تقول دم شقين تقول دم حلو وشقين لا تقول الله دولد حد مصطفى حد هذا أدو سرجال أو جنرال حد هذا أب جيلا نيجي إيه بحن والعيال كي كبر عاملين ايه قرد قادوا كده تريد ان شكلوا صدمان برنو تحاد عاي لا وحبرش انا هادي قرد كده برنو تحاد عاي ان مالا قصوا قبطي دان كان هرقيسة هاي ودور ديغان كو راو دالتي لا لابن بحس بحنين ها لابن وزير وراها ها قاد بحوق الشيء كترين هاي محادو سو قبطين بكوير وان قرد يوكو كلو محان كده هاي وريالة هاي محادو سو دولد وحلقة الشيء حرب يهيني محادي دوكو سو قبطين منه وزو علني سهل هل سو علني سهل محل كا قرأ وكاس محل حرنا يسهل نصب ويا مصطفى مركب وحوية نورت واحد ماشي كوه بسدي وحد شو ذي وحندو وحندوري واحد سبت شو وواحد تي بالف دت ك دت كلاين شري دت كنك هذا جاي وحي ويا مدن ونفسه ويا كل عارض شري ورياش هاي مالو بكاء فوفي يا دي يا تشوف تشوف وهذا نقول مرتقى عليه شركة سعودية وكاس ودولة الأحياء عيون ودولة الأحياء عيون وكاس سركيس عيدا كان يقول بحولي أبا إلمنجس كذا حمال هذا وان ضغوبين إلمنجس كذا حمال ولا ماشان دونس كهذي وبكارد طرف واسك حر لكن رجب حاجة جوهر بينه وضد يركو عليان وما هي مصيبة إلى هيدت كدكما سو عيلن دونا أدي أدي بعض ما حدثن تاي شو ده ودي بنك هذا صور نقطة دونا بل وحمي يري دونا جوني وأنك ورسال دونا حالي يقود بيجي شركة كسر على أنكرة يقولي بملح أي وحكلام مريان دولة الصومالي وحلالية هاي وري لما أنا كل مين وفتي يتوبين كها وين الديدانين لا كل مان إلا أي كان نقدا قول يوم حاجة بيجي ما دام هذا كده جاي نسنا كوربه أنت نفرق ده ما حسنت هاي أرتا شركة كذا دعاء أنكرة ولي ولا سكمر لا هاي إنه حلال سكوا هستا إن لبقة وكل دوين قلور بودتا نمك أن نتوبيان كوا حلاش شيء جاي إن دولة الصومالي دونيس إن شيسكي أم يجو مصبيح لا سحدا إن كلا بتان دولة إتوبيا إن إتوبيا أرتا سوف أتقاط أرتا مركو حلالي إسبدل أي جلو أو إن دولة الصومالي وحلاله هذه أرتا سندعين صورة قلب ما بحبين الله هذا إتوبيان كانوا حليه ده صور قال له حيكون غنقرتا أنا جم حنا أقوله بدلية ما حد مرك هرا على حد مرك اللي حبل إنه لقوه بدلية ها مرك هرا شيس قال جلسة يا كوشة قال إيش شيس كنا قشة حدا أنا جو حنك عروني لو كنت زدي تبانكي شيس أفر ما جل قالنا أفر تكود أنكم على قشة ناجري حاش مرك من شيس كوه ترتري ساس دراي أنا حنك أقوم قبل أرنت أسترت ده أيان أقول إنه شيس قال كفى ده حالي روح هذا دولة ده واحد كسر شد دولة أي ده حاش شرع ولا حاش شيء قال يفر ما جل أيه مش كمرد قلنا مرة بتكرر أرنت مرك وحوي حالة ده كسر درسه إن شيس كنا على سقفها ملاي لكن هشيس كسوحوها بقى اللي يري هشيس دولة دلك الصومال هشيس دي عالمي جاء عالمي جاء ومبيحايا ما هبوح قاعروه دولة الصومالي كوتش ابنان ما هبالي ها مركو واحد دانو هدا ايه وها ايه صومالي مجران ايه نمان كانو حيرا هدا هشيس كاس ايوحا كود ورديسان مجران واحد دانو انا قيدين هاي نمالحن هشيس كلابتا هدا دا كلا بينونا عنو واسك بحينا واكو واح كلاو لسكوه مانا مجران هدا دقال نقطان ديارا ونهاي هدي توبي صومالي لساس بقالتقان ديارا ونهاي لكن معلوم البا نشيسان كلابينا سكوه مانا تقلها نشيس أكلها بنينا ما دقي سكرنا مرك دولة تركيا أيضا وحسك جيد اسموجي دت كان دت سرابة معه وادت كلا الصعدة دت كلا الصعدة نوب مال كل دقي هاي قصب تمالي حتى الدورة غرقة بيكو معت دقيقة بنا دقيقة نادين هذا قرط كسر قبتين وعاد بيها أفكم كل اسمع عبيس لكن مرك هذا أي قد يسوي له دكتور أيضا يسكت عبيس مرك إنما كان اسم الربان لسكم قصب كرو سأني قام سنة مرك حال شركة إنه فشل مو ولو كلا تجاو بدن تاعي مرك حديك راه إن دولة سوال مشي ده يوكتو هكو عدكيسوتو شعب سومالد نوحي دولد وكل يهين دولد يمشي نتاقنا ذا إتوبيان يانا لو كيني مررنا دكتنا مصيرين مالقشي قودنا مررنا عيدم إتوبيان أرقو دارا ديباي مررنا بإتوبيان وش اسمني اسمنا أركرنا هالكاسي مرك حالة دمرا يساء إن تركيا مركو حالية عيقا وحيكا نحركان إن محالة سومالي إتوبيا اسقوة دان سابتو مالقشي أي كوسا بيستين قودها دالك إتوبيا لنكا سومالي نوحاوي مالقشي هاد كربان وحيدوريان إن محالة إن
kalumaysiga ay cashuur ka qaataan oo ay badaa wardiyaan waxa rawaa inay shidaal qodaan maalgashiga muqdisho iyo raashinka la keenay dawooyinka waa aragtay de maalgashigood waa saad isbitaalada elaborki ay gaaysto degada ay gaaysto turkida marka heshiis weyn oo Soomaali kula jira hadana waxay sii rabaan inay degada Ethiopia la siin doono in ay ugu dhisaan oo ay ka dalaleeyaan hadana marka turkiga waxa dhig karaa ayaga qorshe kala wate dawladda Soomaaliya waxa ay go'aan ka saaray faahfaahinta ayda naftigeed oo waqtigaas iska lumin marka aan waxa aaminsanahay heshiiskan Ankara ka socdo mid loo kala tigi doono inuu yahay aan aaminsanahay farqo Ethiopia marka maxaa laga filan karaa talaabo ay qaadi doonta bad isleeda Ethiopia horta in Soomaaliya intee gasho ciidamo la gashay si la cilmi ka qabsato horta wax u sahlan ma oo aradis arin iska fudud ma waxaan u fudeyn in caalamku ma ogola Soomaalidu ma ogola een wadamada hadda een amniga oo markaasi een la kula jirtay shiska amniga kula jirtay dawladda Soomaaliyana waxa kamid ah niman kale raado Turkiga iyo masaarida hadii Turkiga xataa talaabo qaadi waayo masaarida furugelinay soo dheeso mar leh Soomaali gudeed ma soo galan anaga soo shis amniga kula jirna labada saar armadeedada kala shis amniga oo Soomaali iyo masaarida hadan dadka diidan in marka arintan ay si adkaato oo aan loo degdegin waxa kamid ah Masar iyo Jabuuti waxay leeyihiin marnaba u barjilicina wax badli raada kala hadlina waxa tiraa shiska kala kalaabta kidib anaga ama badin siin ama idin diidno aan Soomaaliya iskale sababtoo ah dhulkeygu igu noo gurgurtamays aan dhulkeyga maaragta igu noo gurgurtamays si marka waxa la leeyahay gabi ahaanba nuu kala wada ama heshiiska kalaabta arinta si taagan tabash ee aad iyo aad baad mahadsantahay in kala ugu magacaabo gooni oo asagu ka faalooda arimaha dalka Soomaaliya inta badanna aan idaahday wax ka qora xaaladaha amaanka iyo waliba aan ilaahday dhanka ee horumarka ee dalka Soomaaliya ee shidan dib ugu noqon doona haduu rabeeyo ee laftigiisu waa uu soo dhagdhageeyay warkaasi iyo waliba aan ilaahday shirka ee ka socda dalkaasi Turkiga waxyaabaha ka dhalan kara ee shida uu hadaan bal dib ku weydiino Ethiopia hadii shirkaasi lagu soo kala kaco maxaad si leedahay talaabo ay qaadi kartaa ma barnaamijkii bay dadajin doontaa MOU gi maxaan ku dhahay Somaliland iyo Ethiopia u dhaxayay ma dagaal kale maxay fasirin doontaa bal si leedahay ee farqiga horta waxa ka socda Ankara ama dalkaasi Turkiga ee waxa waaye ay warbaahinta indhaha caalamku ay si weyn u hayaan weliba dadka Soomaalida waxa la dhigi karaa 24 saac la soo dhaafay indhaha maayna isku qaban waxay is weeyeen nool waxa xal lahaa warbalan kara isha ku haya ama maarta mustaqbalkeena iyo jiritaankeena ba meesha ka bixdoono la iibsan doona ama dowladnimo adkaysigeed ba halkaas ka soo bixi doona waxay ahaataba shirka wala iska mar ilaahay ninka shirka matalaya dawladda Soomaaliya u matalaya horta waa nin adag waa ninka fiqay waa ninka aad u maanjitaa iyo reerkaas xaqooda la iska ma soo galo haduu maanta rag aan garanayo waan la ama balcado kale waan la waa horal uu kala beelaa qalkan uu gudugi lah waxaana baan buu sheegi lah ma fahanta horta ninka fiqay la dhaw nin adag waaya la yiri shirka hadaan ku dhaho saacadan ilaa waqtiga maraya hadaan la soo fadhiisan ka warba uu diidi fiqay la kulmo tal ma fiqh loogu tagay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ugu tagay oo ku kala dhaadhaaday qolada goobtooda si qoto dheer fiqh wuxuu shuruud ku xiray inuu miiska soo fadhiisanin ilaa Ethiopia ay ku dhawaaqday meesha miiska ay halka ay haddii hotelka ay degeen ay kaga dhawaaqayna shirkay ka laabteen marka aan wada hadal ku furmayeen meesha Ethiopia ay leedahay anaga taanooba taale warteen aan ka wada hadalno teen waate waa konfurti Ethiopia halkaas taagan tahay aan ka wada hadalno oo dhul iyo dekad nahana loo siiyo ama haddana taan ka asuurada ku xirsan MU den ee leedahay waa kala kalaabta aan leedahayna waa inay Soomaaliya markii hore ku dhaqday Ethiopia bad iyo badir barbo gashay waa idiga anaga oo kalaaban idiguna kaga hor dhawaaqan yaani markaasi waan ka xogbadnahay ba ma waan ku sahansaday ba ma Soomaali waxa ma tihid ba ma dagaalkii sabsamankii baan iloobay ba yaani maxay ka dhigantaa marka ay ka dhigantaa waan ka xogbadnahay oo kaliya oo waan dhulka waan qaadan kara nin dhulkaaga is xayir waan haystaa ugu dambeyn marka su'aasha la weydiinay dadan weydiinay shuruu waxa kamida shirka haduu burburo maxaa laga filan karaa Ethiopia talaabo qaadi kara shirkaas haduu burburo Ethiopia waxay dhaqan gelinaysaa heshiiska ay Soomaaliland la gashay yawaan jaajusinta Hargeysa jooga ee Muuse Bihi Cabdi uu ugu horeeyo ya wadaninka waan ayuu deeyay waan niman aanay saxran yihiin inay waalan yihiin la kala garan waayo way maydheen markaas de waan niman la dhig karo ee brandfood dhan buu dhacay waan niman sax ah maal bilaadmadii Soomaalnimada ka tagay baldhig kara nimankaas ma la fadhiyo anaga aqoonana aqoonsanina dhulka kale qaati Ethiopia Soomaaliya waxa ugu bareysa kala dhulkanaga qaata Muuse Alade ugu kala qaata milo dhulkanaga ma fahantay waxay u badan tahay haddii heshiiskaasi burburo in Ethiopia si degdeg ah talaabo qaato
ورأيوه كافر شسالة هندي أما أنت بنيك لهن أما حتى هاد الشركة حتى هاد الله ورا أسبوع كده بالسوا لمن بير كده بالسوا لمن يتوب إني كوكان عويدا لقيا وده هو جو جو مش هاد جو سومالي رم حير بتاعه شيء كأنا أتكلم لابتن يدوم كنا كمال لابن دونتان أبي أحمد شيء كارت كمال لابن أنه هرين وحوش شيء أبي أحمد دت كيس وحوش شيء إنه بط ولية يبدي يتوب يكترس أو سكوفا ده يتوب يكوكمان ونديان كلو دحين أو أهفافن إلا أوضل إلا بد عسل إلى إتوبي قادنا إيش؟ تذكرين عدد إتوبي؟ إتوبي أنا على وقف بقر أو كيلومتر كبدنا أو بريئة أيه اللي يسوق لك هذا كوسو بيريين؟ ولا جاي حتى أنا على شدار كوي ألان لا جاي خيرات بدنو كوجرا لا جاي أبو إلى إتوبي أيه اللي يسوق؟ ولي بار أرام وصي بالقادو غير كذا؟ أقول لك هسكو عدن أو دين هن أو عدن أو يو أي دين هن قادنا دهنا؟ يو فافن يو حصل الله سلا عند دهنا وبدت ترينا لا جاي دهنا سيلا إلا لك حصل الأفضل يو لا فافن قال حصل الأحمر دهنت. oo hormarin badan laga sameeyay jaynay si balaayo dhal qashin oo dhal la keen doon abi horta inuu kala laabtay shirkad waxaan gacalaytay abi halbid booga laabanaya in xabad sanka laga geliyo awood la tuso la dhaho warmiiska ma ku soo fariisan oo wax danta oo dakad si jibuuto kala diyaar mooto itoobiya la diyaar ma itoobiya booqalad dakad ma haysta wax kala jirto jibuuto haysta berber haysta dakad badan oo haysta hada laamo oo kiyo cidna ay ka celinayno war kale maal kasta laga leeyay oo ilay ma anagu waxaan u leenahay rabna Soomaaliya waxaan leena karabna dul aanu leena kar markii Itoobiya qorsheed waxa way bad iyo bari ay leedahay Abi Ahmed wuxuu tan u diiday Soomaaliya wuxuu ka haysta dad tabar yar in dad aan Soomaalinimo aan rabin inay meesha yeelan oo Itoobiyaan ku qarasan bari qorsheyaasha halkan ka socda dartood ayuu Abi Ahmed soo adkeenay talaabada uu Abi qaaday duushii buuran wakii oo degdeg ah wasiir cunna tagay ruhayo oo la tagayo deegaanada soo la tagayo Soomaaliland iyo Itoobiya oo mar kale qalinka gudugda muusood arki doonto hisiga murgo burburo looga yaraa sabab si degdeg ah u muulay qalinka gudug iyo Itoobiya dhaqaajisa kaareedii iyo de jawaabta Soomaalida raa markaas inay jawaab ka bixiso laakiin isku soo wada duubo haduu hisiskaasi burburo oo shaqayn waayo waa dagaal soo kala tago waa dagaal iyo nimba tabartii waa Itoobiyaan waa dhaqaaqaysa حقاس بينه والصعتة ولين أبي أحمد هاد من بعد وحي إيش شيء ساعد كهر وحي أبي أحمد وحد شيء كاس سكوسي أتكلم يمكن زو ملا وسكوسي أتكلم يحوي وحكي يا بينه دكان لابتر تذكر تبين تجارة دكان لابنا يعني نمك تكرر يا أبي نزدقان يا أبو بنت وسكوس الصعدة مركب حوي شعب كتب تجارة وكبير هذا يعني ورم أنا بطي بطي بري إذا جي يا تكرر يدفع لدين وأنا أتسب تكرر يدفع عشان تمليان إذا كان وأنا قري قاعته waana sidii waagu hore la yiri tigray hadaan soo gashaan hooy abahay maartay ba ka dhicin inay tigray u eeyna mar dambe soo laakiin hadduu abi shisaad kala tii shisaad burburo abi ahmed wax difaac taa hadaa askartu difaacis ee ahdiyad bu maatsan yahay dabadeelkaasi wuxuu ahaa shide oo asagu inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Itoobiya gudaanba dalka Soomaaliya barnaamijkani faqadaa daymaha yeyna ku guranaadeen inta lagu kulmi doono mid kan mid la mid ah waxaan kaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo